karto dadka 3 mar ayay dhicin 3 milyan wax laga sabri kara maaha dadkaas waxaan rabaa in wax laga qabto laba shaqo inaad tii qabtaan yaro baahanay shit kale waxa ku weydiinaa ninka sidoo nooga baxsaday muxuu sawtay ninkan aad u jeedan waa xasan sooya wuxuu iska dhigaa tobar boxer balse ma ahan waa xaraamiga wato teamka shaqada aan qabto ma xumee waxaad ii sheegtaan qarashka aan qaadan doono anigu haddaan aman ahay kuma shaqeeyo dheldheel gabadhaan aad u jeedin waa aman dadku waxay moodaan inay tahay fashioniste balse ma ahan waxay ka mid tahay tiimka xasan sooya ninkan aad u jeedin waa max ninkan wuxuu ahaa askari hore shaqfadiisintiisa kadib wuxuu ku biiray tiimkan أعوذ بالله كان محوتي بوبا يا أنا أجيده بانجين عن دعي دون وحكا كوب نان دون شاندلا واحد وقاتان حيليقة صلاة أو مامو كل عقتل غوريجينا أيان قادينا وحانا قادين دون وصي توسا أنو تاركت قرينينا دبقى صدحات لباتي سكن نوان هيسان خضر ناوي الباب بنقي سجوي دبي خذها دوب بنقي جوي حسن لعقته هي سيدو خذ لعقته كلها يا مركه حسن انتو بورس كمير بيرنا اي قدر كلا ورقه عطو ورا دون كير و حسن لعقته مالي وشيغا din wa monita waxay kabaliyeeri ka tahay hoteelada magaalada mid kamida saasay tahay waxay kamid tahay doom action team